dhamaan shacab weynaha jamhuuriyadda somaliland gudo iyo dibadba waan idin salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu war-saxaafadeedkani wuxuu daaran yahay khilaafka siyaasiga ah ee dhex yaala xukuumadda dalka ka talisa iyo asxaabta mucaaradka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka banaanbaxyada asxaabta mucaaradka iyo madaxdeeda xidhan iyo taageerayaasha iyo suxufiyiinta sida xaqdarrada ku xidhan intaanan arrimahaa u gelin wasaaradda arrimaha dibadda ee jamhuuriyadda somaliland koob iyo tobankii juun bishan waxay sii deysay war saxaafadeed ay ugu tala gashay beesha caalamka war-saxaafadeedkaasi goldaloolo iyo iimo fara badan buu lahaa waxaa ka mid a in iyada oo wasaaradda arimaha dibaddu u qaabilsan qaranka oo dhan siyaasadda dibadda yada oo matesha shacabweynaa jamhuuriyadda somalilan iyo qarankan mucaarad iyo maxaafadba in ay dhex gashay muran siyaasadeed iyo brobaganda aan ku habboonayn wasaaradda arrimaha dibadda waxaan filayaa in wasaaradda gacmo kale ku jiraan oo wasiirka arimaha dibaddu aanu arimahaa ka warhayn waxa aada moodaa wasaaraddii xilkaa lahayd ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta jamhuuriyadda somaliland ee arrimaha gudaheenna ee ka hadli lahayd in la baal maray oo dad khibraddooda iyo ujeedooyinkoodu meel kale ku jeedaan ay qoraaladaas soo daayeen qoraaladaasi ay wasaaraddu sii daysay waxaa ku jiray hadallo badan iyo qodobo badan oo waxba kama jiraana tusaale ahaan waxay wasaaraddu sheegtay in xukuumaddu la xidhiidhay asxaabta mucaaradka kalana xidhiidhay mudaaharaadadii sagaalkii juun dhacay waxaanu halkan ka cadaynaynaa anigoo ku hadlayaa afka asxaabta mucaaradka inay arimahaasi ar waxba kama jiraan yihiin arrimahaa ku socda beesha caalamkuna ay ahaayeen qaar sida shacabweynaha loo habaabinayo loogu tala galay beesha caalamkana in wax runta ka fog loo soo gudbiyo intaa markaan dhaafo waxaanu cambaareynaynaa xadhigga iyo tacaddiga loo geystay madaxdii asxaabta qaranka waxaannu cambaareynaynaa rasaasta nool ee lala dhacay shacabweynihii sida salmiga ahaa u mudaaharaadayay xuquuqda banaanbaxa waxaa damaanad qaaday qodobka labiyo soddonaad ee distoorka jamhuuriyadda somaliland waxaanu saanu ku noqonno qoraalkaa wasaaradda arrimaha dibaddu ay sii daysay weliba annagoo aaminsan inaanu wasiirku waxaa qoreen aanu ka war haynin waxa ay wasaaraddu tihi xukuumaddu waxay diyaar u tahay wada hadal inay la yeelato asxaabta mucaaradka annagu wara wada hadal toosa diyaar uma nihin in aanu la yeelanno xukuumadda sababtana halkan aanu idinka caddaynayna wadahadalladii aannu la yeelannay waxay noqdeen ila meerayso iyo waxaan waxba ka jirin madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland madaxda madaxa ugu sarreeyee qaranka iyaa hadalkiisii wadahadalladaas uu noqday hadal aabahii go-ay oo lagu kala kaco looguna tala galay sidaas waxaa halkaa nooga caddaatay xukuumaddu wadahadallada inay ujeeddo kale ka wadato inay wakhti lumis ka wadato ee aanay daacad ka ahayn heshiis siyaasadeed waxaa halkaa nooga caddaatay xukuumaddu inay dib u dhac doonayso ku yimaada doorashada saddex iyo tobanka noofembar ee madaxtooyadda inoo astaysan intaa waxaan ku darayaa asxaabta mucaaradku way hakisay mudaaharaadadii kadib markii ay noo timi ergo ballaadhan oo dalka oo idil ka socota oo salaadiin leh oo culimo uddiin leh oo aqoonyahan leh oo ganacsato leh waxay soomaalidu ku mahmaahdaa erga diid waa alladiid waanu ka aqballay ergadaa waanu ka aqballay inaanu hakino maanu joojin mudaaharaadka laakiin inaanu hakino waanu ka aqballay waxa na loogu ballan qaaday in la soo daayo asxaabtii mucaaradka iyo shacbigii iyo saxaafiyiintii xaqdarrada ku xidhnaa labo saddex baa lasoo daayay laakiin badankoodu waa xidhan yihiin waxaanu caddaynaynaa mowqafka xisbiga wadani haddaan dadkaas sagaalkii juun banaanbixii awgii loogu xiday haddaan la soo daynin sida ugu dhaqsaa badan ayaanu lixda gobolba ka bilaabaynaa mudaaharaado joogto ah oo sharciga iyo distoorkaba waafaqsan waxa aan kusoo gabagebaynayaa qodob aan odrhanayo ergada ergada hawsha gashay mas-uuliyad baa saaran oo natiijaaanu ka doonaynaa waxaanu kaloo sheegaynaa inay, ergooyinkale. inay, ergooyinkale. inay, ergooyinkale. inay ergooyinkale. Ergo. ergooyin kale ergadaa aanu maandeydka ama kalsoonida siinay inay ergooyin kale oo wanaag doone ay ka daba yimaadeen waxaanu leenahay ergo ama ergooyin isbarbar orda dhaqankeennana maaha faa'iidana maleh ergadaa iyo guddidaa aanu kalsoonida siinay ha loo daayo ha loo daayo hawshaa ay ku jiraan xukuumaddana waxaan leeyahay iyo madaxweynaha madaxweynuhu wuu arkay dareenka shacbiga markii uu ceerigaabo tegey waxaan madaxweynaha kula talinayaa oo ugu nasteexeynaya inuu ka noqdo wadadan uu ku wado dalka in uu murankan siyaasadeed ee xeer afar iyo tobanka aan diyaarka ahayn ee aan golihii wax kabeddel lagaga samayn inuu ku meereysto inuu ka noqdo inuu u diyaargaroobo doorashooyinka aada iyo aada baad u mahadsan tihiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu